taala wa barakatuh dhamaan aqiyaatii tuubaan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee u sameyn lahayd home group Windows 7. Marka maxaa laga baahan yahay inaad samaysid? Marka hore waxaad tagaysaa start menu, kadib waxaad ka dooranaysaa control banner. Control banner markaad doorato waxaa ku soo baxaya qaabkan. Waxaad ka dooranaysaa network and internet ka dooro. Marka aad gashid waxaad arkaysaa meesha ay ku qoran tahay home group. Home group wuxuu ku sahlayaa in Windows 7 ama computer kasta ku xiran in ay is arki karaan, sababtoo computer kale Windows 7 ah hadduu network internet kaga isku xiran yihiin hore iska arkayaan iyo computerada kaleba. Marka waxaa la sameeyaa home group aan ku dhufano, kadib waxaa ku soo baxay qaabkan. Marka aniga xoogaa meeshaan yara cilad igaysata, ad waxa ku soo bixisa meeshaan hoose create ayaa ku soo bixis ka dooro, laakiin ani intay ayaan ku dhufanayaa. Qaabkan ayaa ku soo bixisa. Marka waxaa lagu soo qoray intan ayaa rataa in la shirkoodad, macnaha la sameeyo shir ayaa la sameysid, macnaha inaa wada isticmaashaan sida printerka, picture-ka, music-ga, video-ga. Marka aniga printer ma hayso, waan ka qaadaa documenti ka soo qaado kale, music iyo picture ma rabo, video ma rabo, documenti rabo inaa ka dhigto. Kadibna next ayaan dhahayaa. Adiga inta rtid inaa shir ka dhigatid ayaa la sameyn kartaa, waa u jeedaa xitaa. Marka wuxuu ku siinayaa password. Passwordkaas ayaa koobiyeysanaysaa sidaan qaladaad kugu imaanin. Kadibna waxaa leedahay next, waxaa leedahay finish. Isla markaa finish dhahdid wax yar sugaysaa, wuxuuna ku sheegayaa inuu home group-ka ku shaqeynayo. Marka hadda diyaar ayuu ku yahay, cancel ayaad iska leedahay. Waa intaas oo keliya, intaas ayuu kaaga baahan yahay in aad ku samaysid home group-ka. Marka haddii aad rabtid inaad password ka bedelid, haddana start menu ku laabanaysaa, control panel ayaa tagaysaa. Control panel markaad tagtid, internet network and internet ayaa tagaysaa, kadibna home group ayaad ku laabanaysaa. Isla markaad ku laabatidba waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay change and password ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna change password ayaa kasii dooranaysaa. Markaan waxaa ku qoraysaa sida hadda computer kale iskaga qor, macnaha sida lagu kala garto kale, macnaha wax magac iska caan oo kale ka dhig. Kadibna next dheh. Hadhow marka computerka kale Windows 7 ku jira, hadda home group ku sameynaysid, isla markaa qofkaas kale aad soo dooratid wuxuu ku weydiinaya passwordkiisa gele, computer ayaa gelinaysaa oo wax kale kaagama baahno. Marka wax yaraan sugina wuxuunu dhahan ballan kaadino. Marka ujeedaa inuu passwordki ka dhigay computer, marka finish ayaan leenahay. Sida aan u dhameyno finish ayaan leenahay, kadibna kalu salaan kale aan sameynana. Marka waxa keliya oo u baahan tahay waa intaas oo keliya home group markaa sameynaysid. Marka qeer ayaan idin rajeynaya inshaallah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.